waxaan bal markaas ku sii soconaynaa masuuliyiinta halkan amaba maanta ku dhawaaqaya markaas ururkan cusub ee markii ugu horeysay magaalada Hargeysa Soomaaliland laga dhawaaqayo waxa ila jooga Mustafa Shiino oo ah asaguna bara saab hore iyo siyaasi caan oo Soomaaliland saameyn ballaaran ku leh ee soo dhawow Mustafa bal markii hore ujeedada ururkan iyo warbixinta kooban ujeedada ururkan waa sidaan hore u baahnay Soomaaliland maanta waxay maraysaa meel wanaagsan waa u baahan tahay in halka ka sii qaado ka sii amqaado waa dogtiin wax horumarka la yiraahdo wuxuu ka bilaabaa halka xagasha hoose wuxuu gaaraa halka gula xagasha dambe hadii halka uu dib uga soo dhaco qarankaas uu baabaa Soomaaliland meel wanaagsan bay maraysaa imi soddonkii sanadood laakiin qarankeen waxaad mudda inuu dhaawacay qabyaaladi dhaawacday oo xisbigii adkaadaa uu noqonayo xisbi reereed kii laga adkaadaa reer cadhaysan ahaanayo leedna anagu ka duuleyna arrimaha waxaanu go'aansanay inaan mar dambe kambi noqon xisbi reer leeyah ama qof bilaadin oo shaqsi u leeyah waxaanu sunimay anagu rag badanaa oo siyaasadda inbada ku soo jiray qaar kay saxufiyiin ahaayeen qaar kay looyar yihiin waxaanu go'aansanay in aanu sameyno xisbi umad oo dhan ka kooban waxaanan hogaa u garanay xilligan inay hogaamiyaan dad aan ahayn beelaha isku urooya ama saddexda habrood mid ka mid ah inaan hogaan ka noqon inay ku xigeen noqdaan mooyaane waxaan go'aansanay xisbi umad wada leedahay oon qabyaalad loogu abtirin oon qof lahayn taasaan go'aansanay shacabkana magaca sababtan qaadanay la kaaway laakiin Mustafa waxaa la isweydiinayaa waad ogtahayoo golo dhexe la isku dooran jiray oo markay imikaad ururkii aad buuxisaan bay ahayd in guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la xusho laakiin idinku hadda waa sii cumaamadeenba arrintaasi meenay saameyn keenay weli ilaa hadda wax la cumaamada ma jiro waxaweye markay waxa la yihi rasuulku wuxuu yihi markaad saddex meel ku joogtaan qof ka dhigta hogaan waxaa maadaama qabanqaabadi ku jirna oo fundraiska weli aanu wadno magacyadooda in aanu liis garayno waxaanu sii calaamadaynay ninka la yihaahdo Salabaan Ciise Axmed Xagle Toosiye inuu sii ahaado hogaamiyaha ku meel gaarka guddoomi xigeenna ma jiraan golo dhexe lama sameyn waxba lama sameyn laakiin waa fundraiski iyo inaanu ummadda tusno dad badan baa jiro dagaalku waa in ururada la furo imigu waxaanu ka hadlaynaa anagu waa mabaadi waxa weye mabda aan anagu maanta wadna waxa weye in 10 sano mar ururada la furo oo annaga laftayga 10 kadib haddaanu soo baxno aanan noqon kuwo meesha iskale kuwan la biibita lama furan karo kale inaan lomid noqon doono 20 sano inaan soo dhacno dhacno meesha fadhino annagu kii mar dhacaa uu iska tegayaa laba jeer ka badan qof guddoomiye noqonaya ma jiro ninkii mar issharxay wax waaya dib ugu soo noqon maa xisbiga waxaasna shuruucaan qorayna weye marka qof walba iyo kartidiisa kaga mid noqonaya meesha ma jirayso qof qof ka lacag badnaanaya mana jirayo qof reer ku tiirsan nin walba reerkiisa waa inuu halkaa dhigaa qof dhagax ka dhasha ma jiro nin walba reerkiisa waa jecel yahay anigu waan jecelahay reerkayga laakiin mabda'a siyaasiga iyo reerka inaan kala saaro weye marka anigu waxaan qaatay go'aana inaan mabda'ayga siyaasiga iyo reerkayga aan isku mid noqon kama dhalan reero wax laga sheego waxaan ka dhashay reeraha ka mid ah kuwa maanta ugu diracsan dadka Soomaalida oo dhan laakiin ma aha inaan mabaadiidayda iyo siyaasadayda hadda ay reer hogaamiyaan maaha inaan anna dadka iyo qaranka Soomaaliland reer ku dhaqo maaha cadaalad baa la rabaa inaan ku dhaqno dadnimo iyo wanaag baa la doonayaa Soomaaliland niman ku dhaqayna insha allah way Soomaaliland hadda si weyn waxaa loo hadalhayaa la dhaal saami qaybsi wanaagsan kama jiro oo aad baa loo dhaliilaa dhinaca saami qaybsiga macna inta lag bay idinka idiin samaynaysaa in mas-uul markaas sool ka soo jeeda hadda weydaa hogaamiye waxa weye jawaabta su-aashaada waa tan weye waa ururkan weye ururkan ayaa ka jawaabaya su-aasha aniga weydiisay waa Soomaaliland lama wadalaa ururkana ka jawaabaya in Soomaaliland dadkeedu loo kala abtiriyo ururkana ka jawaabaya inay kala qiimo badan yihiin reer Soomaaliland waxaan leenahay reer Soomaaliland waa isku wada mid reer reerka qiimo mad jira maanta qaranka Soomaali waxaa jira reero dhan oo jira ayaa jiraan loo ogolay inuu wasiir dalka noqdaan iyadoo laga yaabo kii noogu aqoonta badnaa ee noogu wanaagsanaa reeraha ka dhashay in la yidhaahdo xitaa reer beesha dhexe ka mid ah baan weligood wasiir loo ogolayn iyadoo laga yaabo inuu kii ugu aqoonta badnaa kasoo dhex baxayo marka waxaan leenahay waxa weeye war Soomaaliland maanta beelnimo lagu ima maayo ninkeenu wanaagsana reernimo reebi mayso qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa loo wasimaya xisbigan waa jawaabta intaasoo dhan aad baad umahadsantay.